Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawow SalahMax Tax and Travel Agency. Haday tahay markii kugu horeysay oo kanaalkani aragto, waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad subscribe ino sarto si aad ugu xirnaatid bulshada inteeda kalena ay uga faa'iideysato. Videogani maanta wuxuu ku saabsan yahay ogeysiin. Xafiiska SalahMax Tax and Travel Agency waxaa dib loo furi doonaa bisha 19/2021, haddii Allah awoodda leh uu ka dhigo. Haddii aad su'aal qabto ama aad u baahan tahay mid ka mid ah adeegyadii aad horey uga baratay SalahMax Tax and Travel Agency, waxaad si toos ah igala soo xiriiri kartaa adigoo soo garaacaya telefoon lambarka qaybta WhatsApp-ka 651-352-0365. Aan kugu celiyo telefoonkaasi mar kale, waa 651-352-0365. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaya in uu dib iskugu soo keen celiyo aniga iyo idinkoo caafimaad qaba. Haddaynu nahay bahda SalahMax Tax and Travel Agency, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulanta. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.